gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa amar dul dhigay hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho kadib markii uu ka qayb galay wax cusub oo lagu soo kordhiyay dambibaarista Soomaaliya. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahinaya. gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed ayaa maanta xariga ka jiray waaxda hoggaanka baarista dambiyada qaybta faraha oo lagu soo kordhiyay xarunta dambibaarista booliska ee CID-da, taas oo la sheegay in si elektaroonig ah ay u howlgelayso. goobtan xariga laga jiray ayaa waxaa ku sugnaa qaar ka mid ah siyaasiyaasha wasiirada ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xeer ilaaliyaha qaranka, taliyaha ciidanka booliska iyo mas'uuliyiin kale. taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya General Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa sheegay in waaxdan ay fududeyn doonto in qof walba oo dambi gala oo halkan soo mara si fudud gacanta loogu dhigi karo. marka hore dadka dambiilayaasha laga qabto dalka in laga qabto, sida kaliya looga qaban karaana waxa weeye qofkaas oo aanu farihiisa hayno oo aanu farihiisa qabanno oo database ku jira oo markaas ama xabsiga ku jira ama dibadda ha joogee, mar hadduu uu soo galo halkaas ayay shaki ku jirin in muxuu ahaa uusan dhibaato ka dambe uusan geysan. arrintani arrin si sahlan ku timi maaha. madaxweyne gudoomiye arrintan waxaa kasoo shaqeeyey wasaaradda amniga. sidoo kale xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Dr. Saleeman Maxamed Maxamuud oo goobta ka hadlay ayaa yiri ahmiyadda ay leedahay in qofka farihiisa, indhihiisa iyo wejigiisa la diiwaan geliyo si loo kala saaro dadka kala duwan ee eedeysanayaasha u noqonaya maxkamadaha iyo garsoorka Soomaaliya. waa ogtihiin oo waddanka Soomaaliya waxaa ka jira isku dhexyaac badan oo la xiriirsan xagga informationka, maxaa yeelay waddankan muddu ku jiray dagaalo sokeeye, mamarigii iyo wixii loogu talagalay dadka lagu keenin jirayna si fiican uma keydsamin. marka qofkii wuxuu yeelan karaa magacyo kala duwan, siyaalo kala duwan buu wax u farsamayn karaa. waxa kaliya oo lagu xalin kara waxa weeye in la helo database jeegaraynaysa, ilaalinaysa, xogtiina keedinaysa qofkiina uusan mar labaad, hal mar haddii dhaatada laga qabto mar labaad uusan isbeddel ku samayn karin. gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed ayaa amar dul dhigay hoteelada ku yaalla magaalada Muqdisho, amarkaas oo ah in laba qof oo rag iyo dumar kale ah oo aan la xaqiijin inay isqabaan aysan hoteel wadadeyi karin haddii ay taas dhacdana lala xisaabtami doono milkiilayaasha hoteeladaas. maanta waxay nagu soo kordhay waxaan dhaqanka Soomaaliyeed ka mid ahaan jirin meel aan kasuga. waxaanu maalin walba maqlaynaa wiil yar baa la qabsaday iyo inan yar baa la qabsaday. wasaaradda amniga gudaha iyo taliska booliska Soomaaliyeed iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta inay iska kaashadaan hoteelada qaar dowladda. waxaa kaloo ka mid ah iyadana hoteelada ayaa wada deyn kara laba qof oo rag iyo dumar ah, ma wada deyn karaan hoteel maya. awaamiirta waxyaabaha u baahan in laga soo saaro taasaa ka mid. labada qof ee kala jinsiga ah ee raba inay qol hoteel wada degaan, hoteelku waa inuu weydiiyo shahaadada nikaax. taa haddii aanu weydiin, hoteelku isaga ayaa qayb ka qaadanaya in la fidiyo fusuqa iyo in dambiyadu inay dhacaan la dhiirigeliyo. marka waxaan ku dardaarayaa wasaaradda amniga inay awaamiirtaa soo saaraan qofna isagoo aan dokumenti haysan oo la xaqiijin hoteel inaanu deyn karin, islamarkaana laba qof oo kala jinsiga oo aan la xaqiijin inay isqabaan inaanay hoteel wada deyn karin. hadalka gudoomiyaha ayaa ku soo aadaya iyada oo dalka bilihii dambe ay ku soo kordhayeen falalka la xiriira kufsiga, waxaana bishii tagtay ay ahayd markii mid ka mid ah hoteelada ku yaalla magaalada Muqdisho laga soo tuuray gabar ka mid ah ardaydii sanadkan dhammaysatay dugsiyada sare ee dalka, taas oo iyada oo mid ah laga soo qaaday goobtaas. waxaana la sheegay in kahor dilkeeda loo geystay kufsi, inkastoo booliska arrintaas ay dadku eedeysan ay gacanta ku dhigeen. ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roobleh ayaa maanta dalka Kuweyt kulan kula qaatay amiirka cusub ee dalkaas Sheekh Nawaaf Al Axmed, waxaana amiirkaas oo dhowaantan bedelay kadib markii uu geeriyooday walaalkiisii ee dalkaas muddada badan maamulayay. Mr. Roobleh ayaa amiirka gaarsiiyey tacsiyada shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ee ku aadan geeridii Allaha uu naxariistay amiirkii dalkaas marxuum
شيخ سباها الأحمد إيه تضباد كان كو جيري يودي ودن كمريكان كا لبده قاميها أيا سيدو أوكالاتوية شي كولن ساعادو قاتي وحانا انتي كولن كاو سعوديه قامياشا سي أي كهاد لين حريركا لبده داله إيو مهيمدة مركاسي أي لاذا هاي إن لسي جوكتيو إسكاشيغا سوماليا إيو ودن كويد كوحو هوبيسن او لا امنسين يهي اين اي مركاسي كاترسين هين دقال لمياشا على شبابا ايا اللبقف او ميد كاميدا واسكري يهي كودلي دولات كدق ماذا افقوية عبد الفتاح عمر علي توكل ايا كسو ورمي افقوية دل كان او كدعا دولات كدق ماذا افقوية قبل كشب الله او سي ايا واحاق استيسيد لاشيغي لبردان يرو او مركاسي ودتي بسو لدو كواس او كسو عدال ايا موتو فايكون عمل لبو لغال لي دل كان ايا واحاق استينا دولات كدق ماذا قار حالك ليرا دو موكي كدق ماذا افقوية gob joogyal ayaa radio kulmiye waxay u sheegeen in ay durbab halkaas isaga baxsadeen waxana kulmiye u sheegeen dadka gob joogyasha ah in mid kamid ah uu ahaa shacab halkan kalena uu ahaa askarta dawladda federaalka ah ee Soomaaliya daqiiqad kadib ayaa waxa goobta gaaray askar ka tirsan kuwa booliska degmada Afgooye ayagoo howlgalo baaritaan ah ka sameeyay laamaha amaanka oo la xiriirnay ayaa sheegay in ay wadaan howlgalo baaritaan ah kuwaas oo ay ku sheegeen in ay ku raad joogan kooxii dilkan geystay ayada howlgalkan ugu dhahan uu saameeyay is socodka dadka iyo gaadiidka degmada Afgooye howlgalkan intuu socday waxaa la sheegay in ciidamada ay gacanta ku soo dhigeen dhalinyaro aad u fara badan kuwaas oo ay u kaxayeen ugu dambeyn saliga dhexe ee degmada Afgooye saraakiisha ayaa sheegay inay wadaan baaritaan la xiriir arintan dilkan ayaa ku soo beegmaya xilli dadka dhiraan iriya arimaha amniga Afgooye ay ku sheegeen in xaaladoodu tahay mid la soo saalaha maadaama ay ku sabateen falalka amniga lid ku ah ay ka dhacayeen weeraro toos ah iyo sidoo kale baanbaanooyin lagu weeraro xarumaha ciidanka ee ka degan Afgooye sekesto ya murta hataba waxa gabi ahaan dib u furmay goobahi ganacsiga iyo socod dadweynaha oo saameeyay howlgalku walow caa waxa aladad guud ee degmada Afgooye ay tahay mid dira degan laguna arkayo ciidamo aad u fara badan isgoysyada iyo goobaha muhiimka kuwaas oo dadka ay ka shakiyaan su'aalooyin ku weydiinaya goobta ay kula kulmaan Cabdi Fitaax Cali Umar Tawakkal shabakada wararka kulmiye gobolka Shabeelaha Hoose shir looga arrinsan iyo dhismaha gudiga af Soomaaliga ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho sida uu ku waramayo wariyahayaga Axmed Maxamed Ibrahim sababaha keenay in laga shaqeeyo dib u dhiska gudiga afraad ee af Soomaaliga ayaa waxa sharaxaya gudoomiyaha Akadeemiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta Cabdiqaadir Nuur Xuseen Maax sida dadkii bay maanta lagama maarmaan ku noqotay in guddi afraad dawladdu isto dibaatooyinka afka haysta maanta ay ugu soo noqonayaan waxa ka mid ah dibaato ka taagan xafaha laba laama guddiga uu baahan dad baa waxay aaminsan yihiin xaqiiqda mooyada ka badan yihiin soo baxay had waxay intaba arag kaliya ma laba maamadeen oo ka badan yihiin guddiga marka arinta dibaatada kale ee ugu soo noqonayaan waxa weeyaan lamaanayaasha afka laba erey marka la isku mudayo maxariiq baa loo dhacay siiray ma la isku daray midda saddexaad waxa weyn hab qoraalka hamsad daa'uud iyo daa'uus iyo marka la qorayo dhalinyarada inuu isku daro meeleeyayaasha kaaba iyo kuuda iyo la'ar iyo uuda ereyga ku daraya xildhibaan maxamed cumar dalxa ayaa waxa uu tilmaamay in laga heeliyay lahjadaha qaar ee dalka gudihiisa looga hadlo waxyaabo fara badan oo luqadda reer guuraaga oo aan laga helaynin oo lahjooyinka kale laga helayaa badan oo af soomaaliya hodan tirinadiisa soo saari lahaa meesha tagtid waxaad ka helaysaa 40 kilomitir markaad dhaaftid kan kale wax uusan lahayn aniga af soomaaliga marka waxa uu waayay waxaa moodaa inuu isku koobay awgeel keliya maximum luqadaha kale taraaduf wax la yiraahday leeyihiin asaatidadii way joogtaa laakiin ma laga yaabo inuu yiraahdo haddii adiga aad gobolladan ee reer guuraagu barqaad ka weysay bal dhinaca baydhabo iyo shabeellooyinka wax ka fiiri wax ka raadi ma jirto soomaalida kale mab laga raadinimo haddii reer guuraa laga waayo carabi ingiriis socda wax allah la terminologiyadii la bixinayay scientific marka la isku geeyey
culuumtii beeraha kulli waa ka wada maqan yihiin technology-di beeraha. Mas'uuliyiinta kulankan ka qayb gashay badankooda ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in afka Soomaaliga uu u baahan yahay gurmad qaran. Arintaas isagoo ka duulayo wasiirka dawladda wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdullaah Jaabiri ayaa waxa uu sheegay in dawladda Soomaaliya ay ka shaqeynayso dib u dhiska gudiga afraad ee afka Soomaaliga. Ka wasaarad ahaan annaga waxaan xoog ka saarnay inaan soo celinno manhajkii Soomaaliyeed. Waxaan xoog ka saarnay markaan aragnay duruufta lagu jiro in la dhaaf weeyday fasalka koobaad ilaa fasalka sideedaad in aan xoog ka saarno manhajkan cusub inuu ku qoran yahay luqadda ama afka Soomaaliga. Markaan saaleeyahay laftiisa ayaa wax badan oo hagaajina u baahan. Dadaalkan sameeyna wuxuu ahayd kaliya balqalfooftii iyo dadka in lagu soo celiyo waddadii in Soomaaliga wax lagu bartay inaan xoog ka saarno. Waxaan ku guuleysanay manhajkaas ilaa 3 million oo nuskha ah la qaybiyey meel kastana la gaarsiiyey. Maanta waxaan haysanaa manhaj Soomaaliyeed oo ku qoran luqadda Soomaaliga ah, iskuulladana lagu qasbay inay manhajkaas dhigaan. Anoo ku hadlay magaca wasaaradda, wakiilna ka ah wasiirka iyo xukuumadda, inaan qaadanay talooyinka aan soo jeedisay oo ahaa in gurmad qaran loo fidiyo luqadda hooyo. Runtii in waqti badan la geliyo, laakiin laga maarmaan ay tahay in la casriyeeyo. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beele munaasabadan ka hadlay ayaa waxa uu shaaca ka qaaday. Waxaan leeyahay afkii ma halaabinay inaga soo loonay inaan soo qaadano afkii weyn ee biyaali ka soo qaadano oo nolosheena maanta ku dabaqno ayay tahay. Marka gudiga waxa looga baahan yahay in arrimaha daba galaan baa loo baahan yahay oo Soomaaliyeeyaan waxna yeeshaan. Waxa kale oo leedii ka baahan yahay ee ah waxan laba laabma waxa dhintay uu ka mid yahay meel aan laba laabmina waa laba laabi. Meera cid waliba sida doontay wax isku yoqon xafiisada isaas ka dhacda jaraadkii waxa iska dhacda ereyo fara badan ayaa la doonayaa afku koraay in lagu soo daro afkeena. Anigu waxaan qabaa 3 da' baa leenoo kala nooc da' aanan u bixiyay da'da Spanishka iyo qolada Portugiiska iyo ku hadla adiga weeye waa kelmado fara badan noocaas oo kala oo da' dhexda ku jirto laba laamin ayaa jirto tahay lagu soo daro waa calaamad loo yeelo isdibitaan saa noqoto. Waxa kale aan waan isleeyahay inay jirta dhac laba laabanta waan madhay iyo wuu madhay kala gooni weyn. Gudiga af Soomaaliga ayaa la soo kala dhisay sanadihii 1906-kii, 1906-kii iyo 1907-kii. Haddana waxaa la doonayaa in gudiga afraad la dhiso. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka Jubaland ayaa shir gudoomiyay kulan looga hadlayay amniga deegaanada maamulkaas oo maalmihii ugu dambeeyay ay markaasi ka dhacayeen falal lidii ku ah amniga. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa kasmaaya ka soo warramay. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubaland Mudane Maxamuud Saciid Aadan ayaa maanta shir gudoomiyay shir looga hadlayay xaaladaha amniga ee deegaanada Jubaland kaas oo si weyn loogu lafaguray arrimaha amniga ee Jubaland. Shirkan ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ahaa madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubaland Sultan Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Lugo Dheere qaar ka mid ah golaha wasiirada Jubaland iyo saraakiil ka socotay howlgalka ciidamada AMISOM. Shirka intii uu socday ayaa si weyn looga hadlay sidii ciidanka xoogga dalka kuwa Jubaland iyo ciidamada AMISOM ay isaga kaashan lahaayeen sugidda arrimaha amniga Jubaland iyo sidii dagaalamayaasha Al-Shabaab looga xorayn lahaa deegaanada ay gacanta ku hayaan. Shirkan ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay dhacdadii dhawaan ka dhacday degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo iyadoo qaar ka mid ah gudigii loo xilsaaray arrinta Ceelwaaq ay shirka goobjoog ahaayeen. Kulankan oo ay warbaahinta dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha guud ee ciidamada Jubaland Aadan Maxamuud Ibraahim Aadan Goojaar. Waxaa kulmay gudiga amniga dowlad goboleedka Jubaland kaas oo lagaga wada hadlay sidii loo xoojin lahaa amniga dowlad goboleedka Jubaland isla markaasna loo xoreyn lahaa goobaha gobol sidii loo xoreyn lahaa gobolka Jubada dhexe iyo degmooyinka ka maqan gacanta dowlad goboleedka Jubaland. Taas oo horey loo qorsheeyay, la diyaariyay, lana dhammaystiray, isla markaasna ay taagan tahay fulinteedii. Wixii laga wada hadlayay wuxuu ahaa sidii loo fulin lahaa qorshayaasha iyaga ah, loona xoreyn lahaa gobolka Jubada dhexe iyo degmooyinka ka maqan gacanta dowlad goboleedka Jubaland. Waxaana la isla qaatay in la xoreeyo lana fuliyo qorshayaashaas la dejiyey ee la qorsheeyey lana dhaqangeliyo sida ugu dhaqsaha badan insha allah hadii la yiraahdo. Aan fulin doono qorshayaashaas kana xoreyn doono meelaha ay gacanta ku hayaan kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic.